dadku takhasusay sharciiga iyo kuwa u dhaqdhaqaaqa xuquuqul insaanka suxufiyinka soo kala jeeda dawlado badan oo Yurub ka tirsan ayaa ku dhawaaqay olole cusub oo lagu doonayo in lagu maxkamadeeyo dhaxal sugaha Suuudiga Maxamed bin Salmaan kadib markii lagu soo eedeeyay inuu dambiyo ka galay dad raya weerarkii Suuudiga iyo xulufadu ku qaadeen dalka Yemen sida ay faafisay warbaahinta Khaliijka waxaa la isku raacay in ololahaas lagu dhawaaqo kadib kulan weyn oo ka dhacay magaalada Heeg ee dalka Holland sababta loogu qabtay kulankaasi magaalada Heeg ayaa lagu sheegay inay calaamad u tahay cadaaladda iyo in loo cadaalad falo dadka lagu dulmiyo dagaalada iyo inay sidoo kale xarun u tahay maxkamadda dambiyada caalamiga halkaas oo lagu maxkamadeeyay 10,000 oo qof oo ku eedeysanaa dambiyada dagaal iyo inay caalamka ka geysteen xasuuq dadkan u midoobay dacwadan ayaa dhaxal sugaha Suuudiga ku soo eedeeyay inuu xasuuqay caruur badan intii uu socday dagaalkii lagu qaaday dalka Yemen tan iyo sanadkii 2015 waxaa lagu eedeeyay inuu ka dambeeyay dilka ilaa 10,000 oo rayida ay ku jiraan 6,000 oo caruur ah oo aan waxba galabsan waxaa si shakhsiyan ah loogu soo eedeeyay inuu ka dambeeyay duqeymaha Yemen ka dhacay halkaas oo lagu xasuuqay dad rayida bin Salmaan ayay ku tilmaameen inuu yahay gacan ku dhiiglay iska dhiga inuu yahay ninka shaqeynaya dib u heshiisiinta waxayna ballan qaadeen dacwadiisa lagu qaadi doono maxkamadda caalamiga ee dambiyada ISIS loo soo gaabiyo. Maxamed Faarax Bile, Telefishinka Star, Hargeysa.